tababarkan oo qayb ay ka ahaayeen ciidamo ka tirsan dowlad goboleedkan Hirshabelle ayaa looga hadlayay xaaladaha kala duwan ee ciidamada booliiska dowlad goboleedkan Hirshabelle iyo sidii looga hortagi lahaa waxa ay uga yeereen xagjirnimada. Waxaa ka faa'iideystay saraakiil ka socotay ciidamada booliiska dowlad goboleedkan Hirshabelle oo laga soo xulay saldhigyada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo deegaanada kale ee hoos yimaada magaalada. Waxaana tirada saraakiil ee tababarkan ka qayb gashay ay gaarayaan 26 sarkaal. La taliyaha dhinaca arrimaha bulshada ciidamada AMISOM ayaa sheegay in tababarkan uu muhiim u yahay booliiska Hirshabelle, waxaana uu sheegay in wax badan uu ka anfaci doono. Taliyaha saldhigga garoonka diyaaradaha ee degmada Jowhar Muuse Yuusuf Dhuxulow ayaa dhinaciisa tababarkan ka hadlay, waxaana uu tilmaamay in dadka ay si wanaagsan ula dhaqmayaan si loo helo wada shaqayn buuxda oo dhex marta booliiska iyo shacabka loona xoojiyo amniga. Waxaan heegan u nahay waajibkana saaran uu yahay ka booliis ahaan inaan bulshadayna dhexgalno, baranno kan wanaagsan iyo kan xun, argagixisada ku jirtana aan ka soo dhex saarno si nabada, dadkuna aan ula shaqeyno si hadii Ilaahay ku wareen isku duubniya community-ga iyo elderiska odayaasha. Exactly waa su'aal muhiima, si fiican boqolkiiba boqol wuxuu ka bedelayaa. Maanta askarta meeshaan taagan tira ahaan waa 25, 26 baan koorasa ku qaadanay, waxayna ka kala yimideen saldhigyada Jowhar iyo eeriyada. Waxay maanta aaminsan yihiin inay dib ugu noqaan waxa ay meeshaan ka barteen jaaniska u heleen. Booliiska AMISOM ayaa bixiya tababaro kala duwan oo la siiyo ciidamada booliiska federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada dalka, si ay uga qayb qaataan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga ee ka dhacaya deegaanada dowlad goboleedyada dalka. Cumar Guxurbaynta City, Jowhar.